gudida doorashooyinka Soomaaliland ayaa saaka tababar la xiriira doorashada ka furay magaalada Berbera. Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen ku dhawaad 100 arday oo ka kala socday jaamacadaha ku yaala magaalada Berbera ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Ugu horreyna waxa munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiinka socota Commissionka Heer Qaran ee doorashooyinka Soomaaliland iyo kuwa gobolka Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa shaqaalihii doorashada madaxtooyada oo socon doonta maanta oo bisha 2-ta ilaa iyo bisha 7-deeda. Waxaana insha Allah tacaala tababarkaasi la siinayaa ardayda jaamacadaha ee fulin doonta doorashada ee ka hawlgali doonta goob codbixineed oo ah meesha ugu horeysa ee ka soo bilaabanayso doorashadu ee goobtaasi ay tahay meesha laga soo dhawaaqayo natiijada goobta. Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan jaamacaddii badda ee magaalada Berbera. Maanta oo bishu ay tahay 2-kii 11-aad waxaa dalka ka furmay 6 gobol tababarkii ardayda ka qaybgalaysay ee ka shaqaynaysay goobaha doorashada ee gobolka oo ah 1,642 goobood dalka xeer. Marka haddaanu joogno imanka Berbera joogno oo jaamacadda badda aanu joogno, waxaanu halkan nooga bilaabmay oo aanu hadda safafka treeninku ka soconayo aanu soo wada marnay oo ka furmay tababarkii kaasoo soconaya 3 casho. 2 gruubna ay yihiin: gruubka hore 3 casho ay tahay, gruubka kalena 3 casho dambe ay tahay. Waa Axmed Saciid Maxamed, Aerial TV, Berbera.